السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاي وشاء الله عبد الله يحيى وننكي أودتا جناي جافانا ANC وافدي ستي يو ACE دو قريب اللحظة أضيع أجوران لحظة أضيع أجوران وافدي ستين جوانا يجارين جوان كود وحو أهاي إن السنة يو ويمن ريب لو استاجوس أجوران لبضت نفاس وقولوا meeshan waxaan ka cadeynaynaa anaka go'aankii ANC gaartay waa la qabnaa mar uu ka gudeyna malaha waana ku qanacsanahay waana application uu dirsanay doona ANC da insha Allah dadley ma yidhin waqtigi ay noo qaftaan iyo tamski ay diwaanba insha Allah waa fiirin doona waana application ku dirsanayna arjiga uu dirsan doona mid kale waxaan dhihi rabaa dadka horta oo senator rabo inay badan yiina dhici karto ani inkaan walaalkay wardheer hadda meesha fadhin waxa dhici karta dad kale oo iyakana pengine interest la haajirta oo jiraan waana la ogaani doona waqtigi oo arjiga la dirsan doona meeqa qof aan soo dirsan doonta insha Allah dadileey may dhihin wixii go'aan oo ANC iyo ACE ay qaataan markaas ka bacdi hadda ay qof ku dhawaaqaan waa taageereena waa garab aan u nahay mar oon taladi ajuran oo gaareen oo dhinac ka mareena malaha mid kale horta waxa way ajuran hadaala dhaha waa cidda badan waxa jirta cid hadan naga maqan waxaan waana walaalahayna malaga maarma insha Allah ayakan waxaan qaybeena inay na soo raacaan laakiin mid oon ku dhihi lahay politicians oo hadda oo hayaan positions inay cid isu keenaan oo id ajuran oo mid ka dhigan oo position nin una qaadana ninkii qaatana ajuran wixii soo qaad kolbo uu heli doona laakiin tolki ajurana ka weyn tolki ajuran ama la kala geeynin haali soo keena nin oo shakhsi oo wax rabo sida ayna ahaan in tolka kala geey waa unfortunate waxaan dhihi lahay dadka oo interest leh tolka interest kooda ama ku dhameeynin ha isu keenana tolka interest laga leeyo waa midkan haddii iska geeynaysa haddii isu keenu wayso waxa iska leeyso malaha aan ku dadaalno sidii tolka isku keen lahay wada jira wax lagu qabsan kara aniga waxaan dhihi lahay dadka oo taagano kulli isku mid aanahay kulligaa hadda waxaan wada raadinayna waa ku jiray iyo kursiga aniga hadda ku jiro taas awood oo ay gaar ku siinayso malaha shali waxa dhacay the sitting senator waxa ahayd inaas tolka isu keen ma yeelin tolki asaga kala geey waana nin oo siyaasi ku soo jiray intaas oo waqti kulli ku jiray waxaan leenahay walaalo adi siyaasi intaas oo sanad ku soo jirtay waa dadkii ku dhisan ka mid aheen waxa siileysa tolkan adiga interest kaada daraadeed ha u kala geeynin magacaydu waa wardheer xasan abdikariim waxaan ahay musharaxa senator august 2022 insha Allah wajja county waxaan rabaa inaan cadeeyo in aan ogolaanay decision ka soo baxay Ajuran National Council Ajuran Council of Elders oo ayuu fadhiyo laa maalmood falanqeynayo arrimahani wajir iyo sidii xibinta laga raasan lahay qabyo waxay go'aan ku gaareen Ajuran community inay u loolamaan kursiga Senate iyo kursiga Women Rep haddu Allah idmo insha Allah ayagoo heshiis la gelaya community kale oo degan wajir waxa degan Ajuran waxa degan Dugoodiya waxa degan Ogaden and others marka ayagoo heshiis la galay partnership in an negotiated democracy in ay labadaas kursi raasan go'aankaasi waxaan ka sugeynay qolada laha ANC which is a supreme body Ogaden Ajuran community go'aankaas waa soo dhaweeyneena waan ogolaanay aniga waxaan ahay musharax oo kursiga Senate tolkiina waan u tagay go'aan kasto oo ay gaaraan ANC tolkiida oo ku qanaacsanahay waxaana baaq u diraya walaalahay kale oo siyaasiinta the leaders inay ku xirnaadaan tolka inaan garab siino sida gudiga ANC da ACE da ugaasinta ilmoodinka inaan taxgelinno markasta ka dambeyno talada aan qaadan waxa ila anaga daa juran aan soo baxnay gudigaasi
inaan tixgelinno wax kasta oo go'aano maanta ay soo gaareen ama beri ay gaari doonaan waa arrin aan ku qasbanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.